هيا مدحوينها جمهورية سومالي لان يا بروفيسور علي خليف قليل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ودقن كي أي أمدن لهايد. waxaa maanta magaalada Caynaba lagu soo gabagabeeyay heshiiska madanbeysa u dhaxeeya maamulka qaatumo ee Soomaaliland. Wadahadal soo socday in ka badan 24 bilood, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta labada dhinac. Ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay magaaladaasi, waxaana ay qalinka ku kala duugteen heshiiska madanbeysa madaxweynaha maamulka qaatumo Professor Cali Khalif Galay iyo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana goobjoog ka ahaa guddiyadii wadahadallada ee labada dhinac u qaabilsanaa. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayay wadahadalladan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha iyo qaar ka mid ah waxgaradka kala duwan ee gobolka Sool, kuwaasoo isaga kala yimi magaalooyinka Buuhoodla, Widwid, Lascaanood iyo Hargeysa. ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Dr. Saad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. maanta oo ay bishu tahay 20-kii Oktoobar 2017, waxaa halkan hortiina ku wada saxeixan doona heshiis ay gaareen Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Khaatumo. heshiiskaas oo muddo sanada hadda soo socday, heshiiskaas waxaa kala seexan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Dr. Cali Khaliif Galay. qodobada iyo nuxurka heshiisku waxa weeye oo ku salaysan heshiisyadii hore sidan soo socota: in la cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhameeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaashaha, in distoorka dib loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan. guddi joogtaana arrinkaas loo saaro. in dowladda Soomaaliland, ururada samafalka iyo hay-adaha jimcadda qurmaha ka dhexaysa ka hawlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodla. ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo wadanku yeesho ciidan qaran oo suba xuduudihiisa. Maxamed Haaji Aadan oo halkan igu soo dhaweeyey, runtii wuxuu ahaa tiir dhexaad wadahadallada soo socday muddada, isna waxa loo baahan la xuso. rag kaloo fara badan ayaa kasoo shaqeeyey. intaas kadib heshiiskan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka gobolka. Soomaaliland wanaagsan oo mid ah in la wada yeesho waa la heshiiyey. labadii odayba hadda halka fadhiya, heshiiskoodaas ayaa waxaa maanta ka bilaabmaysa halka Soomaaliland wanaagsan oo mid ah. waxaa kale ku xigaya waxa weeye sidii qodobadan lagu heshiiyey, mid walba la ysku dultaagi lahaa ama loo fulin lahaa. waxaa lagu heshiiyey nabadgelyo. wixii hore dhacay in laiskaga garaabo, la iska dhaahiyo, laga xaajaysto, wax dambana ay dhicin. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Professor Cali Khaliif oo isku waafaqay oo garashadeeda lahaa oo shacabkan iyo ummadan inay masiirkooda wax badanna usoo qabtay, inta u hadhayna ku talagalay inay meel wanaagsan kaga tagaan oo ku ag joogaan oo ku ilaashadaan oo odayaal ugu noqdaan. waa Ilaahay mahadii intaynan maanta joogtana Ilaahayna joojiyey. waa maalin nabadeed. waxaanu soo dhaweynaynaa nabadda iyo safgarashada muddada badan soconaysay ee tacabka badan galay ee habeen iyo maalinba laga shaqaynayay
aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa raggii ka shaqeynayay madaxda ayaan ku mahadinaynaa go'aanka la gaaray yaanu sidiisa u ilaalinaynaa dhalka ay ka tageen madaxweynayaashu ayaanu Ilaahay idinkii ilaalinaynaa kuul baan u arkaynaa arrimihii loo baahnaa ee inaga dhinaa ee aynu waligeen badoonaynay baynu arkaynaa waxaanu leenahay dadka kale maqanna lagu taageera nabad wax la diido maaha arrimaha kale oo dhan marka nabad la helo baa la gaaraa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa halka ay joogto wanaag iyo kalsooni iyo kalgacal iyo horumar Ilaahay nagu guuleeyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan isoo dhaweynayaa shirkan waxaan ku soo dhaweynayaa nabad wax ka horeeyo oo ka wacan oo la siista ma jirto wixii kaleba waa loo gudbi karaa ama waxba laga bedelan karaa nabadda dabadii waa la akhriyay shirkuna laba sanadood buu soconayay dee horta marka uu horeysa hadaan kaftamo magacii idinna Soomaaliland baa idinna khaatumo aynu loo maamul baa ina hadaan magacii qaadateen wixii baa la idinka doonaya bilaad miguna waa gifante waa hookan weeye waxa maanta horgalayda iigu ahay waxa weeye hadalka waan soo ururinayaa dadku waxbu kala qabaa maamulkuna waxbu qabaa nabadina waxay ku dhacdaa dhiig iyo dhaqan wixii la kala qabay marka gacanta la isu saaray la isu siiyo buu maganaysaa baa heshiis dhaca wixii maamulku qabayna waa ka doonaynaa oo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo waa ka doonaynaa haddaanu beesha nahay beesha waxa ku dhaceen ay ka dhici dhulka wixii ka dhacay haddii ay tahay annagana waxbaan lagu maqan wixii degmooyinka ku kala wixii ku kala maqan beelahana waa ogolahay wixii iyaga ku maqana waa ka doonaa wixii annaga lagu maqana waa diyaar baan la nahay halkan waxaa fadhiya halkan fadhiya muxuu ahaa waa Cali Khaliif Galeed anigu waxaan ogahay oo xaqiiqaa inuu yahay Soomaalilandar dhab ah inuu yahay waxa uu daliila waxa weeyaan dawladdii 1993 boorama lagu soo muxuu ahaayey sameeyay waa tan maanta aynu maalaynay wuxuu ahaa muxuu ahaayey ragii muxuu ahaayey ugu adkaa ee dawladda muxuu ahaayey soo sameeyay ayuu ka mid ahaa kulli halka kan maanta waxa ka dhacay heshiis taariikhi ah heshiiska taariikhiga ahina kulli wuxuu lahaa muddo dheer oo uu soo bilaabmay muddadaasi muddo rafaadkeeda iyo noqonoqoshadeeda iyo daalkeeda laba yahayd waxaan sheegayaa halka kan ragga u haysta in madaxweyne Cali Khaliif Galeed ama Professor Cali Khaliif Galeed uu si sahal ah halkan ku soo fadhiistay ragga u haysta waxa aan ahaa oo ka mid ahaa raggii wada hadalka la bilaabay laba sanadood ka hor baan ka mid ahaa waxaan xasuusnahay habeenada qaar intaanu labada habeenimo isku gaadhno marka aanu mari weyno aniga iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo Suldaan Maxamuud Guuleed inaanu kala tagno oo aanu kala cadho jiray oo aanu toddoba maalmood kala maqnaan jiray oo aanu muddo dheer isu soo noqnoqon jiray oo uu professorku ku adkaa hawshiisa iyo dariiqa uu doonayo inuu jeexo iyo wadada uu doonayo inuu wax ku gaaro oo aan ahayn wax sahal ku yimi inaan ahayn baan sheegayaa waxaan qabaa nin kasto adag iyo nin kasto isla ninka waxba seegay iyo nin kasto isla waxbu dhaafay ama waxbu khafiifiyay inaanu Cali ninka ahayn ee uu cadkiisii goostay baan sheegayaa anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan mahadda ugu weyn caawa siinayaa oo geesinimada ugu weyn siinayaa oo aan siinayaa inuu yahay nin badheerkii badheerihiisa cadeeyay Cali Khaliif Galeed baan siinayaa عاقل أحمد محمد سنبلولشي وكمدا عقاش ووين قبل لذا سول سناقي عين وكهاد لي مدشا سيايا سيوين وبغادي مدح دي كسو شقيسي قضب كوباد
waxaa lagu go'aamadii koowaad ahayd nabad iyo wada jir. Waxaan filayaa maanta dadkan ummada waxa ugu qaalisan waa nabad. Nabadaasna waanu qaadanay cid kasta oo aanu wax la leenahay iyo cid aan wax aanu wax la lahaynba oo Islaamaba nabadba wixii ku noogu baaqay waanu qaadanay. Qodobka labaad, markaan qodobadii eegay beesha dhulbahante waxay 4-22 kaasna ka cabanaysay oo aynu ka wada cabanayni oo mid qaatuma iyo kulli horta wada qaatuma inuu nahay ilaa iyo kuwa Soomaaliland kuraasideeda ku fadhiya waayo saalixiin loo bedelay magaca qaatuma waa magacaanu leedahay horta saah loo ogaado waxaynu lahayn waxa maqan saabiqaybsiga iyagii iyo xuquuqdayadii waxba ma wada lihin marka aynu horta la rafaneyna intaas uu ahaa oo aynu miidiyaha kaga hadlaynay oo ku cabanaynay dhammaan qodobada qodobka horta saldhigga waa aanu doonaynay wuxuu ahaa qodobka qodobkaasna haddii mar la guheshiyey oo la saxay waanu qaadanay waxa inta ay raaca oo aan raacinayaa awood qaybsiga markii lagu heshiyey marka la yahay geel aan waynu wada leenahay oo waynaga dhaxeeyaa geelaasi ilaa la qaybiyo oo nin waliba hashiisa qaato hadda ogow nin baalaha oo isagu wada sheeganayay waxaan leeyahay qolada reer Sheekh Isxaaq kaga dhabeeya hadday dhabidi ka tahay oo ka dhulka dhiga oo nin waliba hashi u leeyahay qaato hadii aad digi weydaan idinkuna hashiinaad leedinaana taayadaanu yeelanayna ogaada sidaa kumana kala cabarno sheekhiisuna waa axdi la galay weeyii salaadintayadi ma joogto salaadinta abar jecla waa dhantahay waxaanu aragnay inay isla sii sagootiyeen annaga wax wada leh taasna waxa leeyahay Isaaqba uma dhammo halkan oo ka wada maqan yahay daa oranina anagu ma wada joogna taasina waa taa waanu fulinaynaa waanu ku dhaqmaynaa laakiin qodobkaas aa fura u ah Faisal Cali Waraabana waxa weeyaan waa been ma sheegaha reer Sheekh Isxaaq hadda aad ma sheegtaan Saami Qaybsiga aad saaka saaxadeena hore u saaxay madaxweyne ku xigeenkii buu la siiyay waanu ugu soo dhaweynaynaa waanu ku taageerinaa isaga iyo intii la midaba ninkii waxna siiyaanuna wax siinaynaa waanu ku soo dhaweynayna waanu ku ognahay ila ogtihiin ba waxay ka soo bilaabantay waxay ka soo bilaabantay gogosha madaxweynuhu sida ogtihiin ba waxay ka soo bilaabantay awrboogay siyaadi cadeeye iyo khaatumo sida ogtihiin ba awrboogay siyaadi cadeeye hawlahoodu waa soo dhamaadeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin ragii ka soo shaqeeyayna halkana waa fadhiya laascaanoodna waa jooga urboogaysna waa jooga dalka Soomaaliland waa jooga aad iyo aad bayn ugu mahadcelinayna anigu waxaan ahaa ninkii miidiyaha ugu dagaal badnaa qaatumo iyo Cali Khalif maanta madaxweyne waxaan noqonayaa ninka ugu difaac badan waxaan ku amaanayaa madaxweynaha Soomaaliland wixii uu ka qabtay laascaanood muddadii uu xilka hayay waa taa ugu horeysa intii ka soo shaqeysay iyo inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa maalin weyn waxa weeye Ilaahay kolku bani'aadamkan abuurey karaam u siiyay karamadiisa waxa kamida inuu u hayinay oo u dhibireeyay waxa la waxa makhluuqaad ee kale inuu isaga hoos dhigay Cali Khalif Galeed professorku maanta wixii noo taagan yahay halkii Anwar Sadat maalintii Yahooda Cape Dam laga daadagay ee carabi diiday oo heshiiska saxeexay tiibuu maanta taagan yahay waa haliyay barakallahu fi oo khaatum ay tiri waxba naga maqan in badan baad ka maqnaydeen meedanka idinka halkaas dhigay waxaan leedahay soo dhawaateen aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa dastuurka la furaya waa laga shaqeynaya Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nabadeena iyo walaaltinimadeena iyo waxaanu nahay istuso oo cid inoo dhaanta ma jirto ragale madaxweyne la oran maayo ee professorkana waxaan leeyahay Soomaaliya shan madaxweyne sameysatay de Khalif maxaa loogu diiday hadii la yiraahdo madaxweyne Maceeba 12 madaxweyne ee Soomaaliya sameysatay waa professional maaha waa governors kulka isaguna waa madaxweyne khaatumo ee gunaaladkii gogoshii madaxweynuhu muddo hore fidiyay waqti badan maalintu qabsaday ayuu fidiyay waxa ku xigtay waxa weeye in la soo afjaray khaatumo Cali Khalif aad buu ugu dhiiraday oo dadaa wada buu galay wuxuu qaatay koankeesinima madaxweynuhuna wuxuu ka tagayaa legacy ilaahay abaartina ay qaadan mahad leh
walaalayaal heshiiskan maanta aynu gaadhnay waxa uu ahaa mid muddo badan qaatay ilaa laba sanadood ku dhow bay qaatay waxaanu raayigaasi ka yimi labada madaxweyne ayaa ka yimi waxaana aada u suurtageliyay wasiirka madaxtooyada oo noo fududayn jiray kulamadayda heshiiskan maanta waa milestone ba weeye taariikhda Soomaaliland ku noqonaya waxaanu ku noqonayaa xul dabax ayuu ku noqonayaa cadowgeena Soomaaliland haddana jira Cali Khalif oo madaxweyne ma burburiso waa taas iska taaginta waxaanu Soomaaliya sanaag wala wada degan yahay waxaanu ugu sheegaa labada wasiya Soomaaliya sanaag ee ruuxa sheegeen labadaba tan waa sool waa sool hadda waanu seenay waanu seenay ergaabo waa ergaabo waa sanaag way shaqaynaysa hadana waanu seenay waxaas waxaan u jeednaa inaan wax turantore ka iman baa u jeednaa laakiin ma keligood bay degaan beelaha ka soo jeeda khaatumo Soomaaliya sanaag ee buu hoole waxaan noqon mujeedada lehna way inaga maanta gaadnay marka waxa weeye waxaan ii sheegay walaal heshiiskan labadan oday saaxiibna way ahaayeen maantana legacy ka tagayaan dadka u taada inay hirgeliyaan wasaaradda ka koowaad taas waxa ay u kaliftay in madaxweynaha ku xigeenkayga aan ka dhigo heer khaatumo waxaan uga dhigayaa waxa weeye waa in waxaan socdaan hadii labada kale waa reer galbeed wax laga yaaba haddii doortay in baaq iska tuuraan waxa weeye waa in go'aan qaadashada hirgelinteeda ay ku yeeshaan baadiyo yale dooniye tomo ya kala waa saddex qof waa ogey maanta musharax baa leedine wax la idin ku martay doqonimay maxay ku idin martii bilaash bay idin ku yimaadeen idagoo musharax baa leedine walaalayaan baa waxa haya jaa musharax baa leena laga tabaahay wa salaamu alayk allahu hadaa rahay khaatumo shaaban dagan uqaar wax galab baarlamaan taa waxaan ka taaganahay meeshii inaan ka mid dhalino insha allah taala ay munaasabada maanta aad iyo aad ugu amaanaya banaanka ay ku soo dhaamay aan hal yar uma taabanaya Soomaaliland baa aan loo raaxmaa iyo khaatum horta anigu waxaan soo joogay deegaan iga weyn ee waaba jiraane saddex Soomaaliland baan soo joogay mid waa tii ingiriiska ay hoggaanka ka qaadanay oo Soomaaliland bay loo hayno weyn wada galayna mugdi kuma jirto waxaan kaloo farxad weynaya ere maas somera wala maay baan gudina xasu raahay professor al qareeb kale ku dhigay in uu dadkii halka dadkii ka dhow lahay uu sharax halka kuna waa halka annagu noo arkin hadda ka soo weynay aan ay waxa jira rakab bay oo leh heli wada kara si hayna wadada waxa ku soo yar wanaay wali isku dayay inay meelo badan walaal kale oo aan isay odayaashi kale ka mid yihiin waxaan aanu ka doorbidaynaa Cali Khalif maanta waxaanu soo afshirnay heshiiskii khaatumo iyo Soomaali waxaanu u baahanahay nabad nabaddu waa furaha horumarka waxaan halkan rabaa inaan u diro fariin maadaama maanta professor Cali Khalif iyo khaatumo ay ku soo biireen Soomaaliland waxaan ku wada shaqayn doonaa si buuxda horumarkii nabad beerbu hoole waxaan leeyahay waqtigii nabad iyo horumarka la gaaray ogolaan mayno yeelina mayno cid dambe oo isku dayda abaabul kale iyo inay wax ka abaabulaan iyagoo ku xumeynaya ku soo biirista Cali Khalif iyo khaatumo ku soo biirista Soomaaliland hadinaya kontumeeyada heer khaatumo ee odayaasha ah meel fog ka kala timi ilaa ceeri gaabo ilaa xudun buu hoodle buu ame laascaanood odayaasha ka yimi wuxuun baan maqalaa khaatumo waa afar qof war afar qof iyo cidda ka xajimoonaysa madaxweynaha khaatumo warsaanu aamini karno aanu dariiq u wada mari karno berri yaa walwal nagu haysa ninka maanta ka xajimoonaya madaxweyne
intuu sii joogi doono magacaaba wadan doono ayba tahay wax kooban ninka kaa ka xajimoonaya wallaahi waa abtinimo kasta waxaa ka habboon dacagta loo dhigo waryaan la qulaaqusha raacin war waxbaa lagu heshiiyey war macnaheedii ma aha wixii baa dhammaaday wax waa ku heshiinay annagoo miyir qabnaanuna ku heshiinay war arrimaha qodobka ugu horreeya ah dastuurka la furaya war guddi baa loo saarayaa war waxyaalaha annaka noogu weyn ee dastuurka aan leenahay ha loo furo maba aha mid khaatumo ah war mid Soomaalilaanta cusub oo dhan ay ka faa'iideysanayso weeye war meel rule of law war meel sharci iyo kala dambeyn iyo constitutionality iyo hay'adaha dastuuriga ay la dhistay ay shaqeynayaan war dastuurka Soomaaliland wax badan baan akhriyay ka uu arka marinka qure maanta u furan inuu ka yahay wax yaab leh oo marnaba aan fahmaynin oo galabtadan aanu ka wada hadlaynin war Puntland baan ugu duulimaada Puntland baa siyaasad ahaan military ahaan dhaqaale ahaan nagu duulimaada warada riyaal oo nala garto gacan na siiya riyaal li halay war hadda marna waxa la oranayaa nimankan mar rumaysanayno waa harti waa daarood war bal hartiga iyo daaroodka haba ii dambeeyay war salkaba dhulka dhigi karimayn war maamulka buuhood le maamul naga dul dhisaya ee ciidamo la sheegayo hadda kuwa horo dhowr boqolihiina joogeen kuwa dhowr boqol oo hor lana la qorayo waxay ugu maqalaa wadaad reer xamar gabil cadaasa yaa loodii waagii hore guryaha lagu xiran jiray kuwa qaladi ku dhacday yaa yimiyo saciibay markii hore maaleen islaantiibaati warnimo ku siciinay bay maalayaan ana ikaan ana jabla ma gambu yiri ila suk jab ana la ma gane war saciib furte ana jabla ma gane ikaadi war hooy wallahi aanan aaminaynin Soomaaliland iyo Isaaq haddayn Puntland maanta rabta dhulka iyaga inay garowe khasab magaala madaxdooda yidhaahaan 30 kilometir baan xuduudka Soomaaliland soo gelayna war haddaydan taa wax nagala qaban hadda waa kuwa annaka nagu riyaalihi alleey war kuwa hadna lahaydeen meeshaasay u socdaan war marmarka qaar kood waxaan say warar maydan afba ku wada hadlayn qoliyahan warada riyaalo hab inako miir qabna war waxa inaga dhaxayaynu wada leenahay waa aaminsanahay inaynu wada abuurano